سوره وادي دراهانتين بمركله قضبضا وركن لكم مغلدون تانا وحاكم ذا دقال الذي أبيد وقعصلا يا مركله دبقو قرح قلبات كستي دولة ديغان كصومالي ذا فريسي مدي وويناء عيدان كاليو بوليسك دولة ديغان كصومالي ذا وقعان تكوهيين ومركله منافع ذا يهبكو سوين وقوهو بانيو ويران كعنفرت او نقضي كي وقعصلا دقال كان وكا خسارة بضان كوي هوري كسر دي قلبات كاسستي عيدان كعنفرت او فرصد وهري انا مركله ديغان بلان قعان تكو ديغان qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaana waxa ka mid ah dawladda deegaanka Soomaalida ayaa hadda ku baraarugtay inuu dagaalka galbeedka City ay xoog kale ku lug leeyeen oo dalka Itoobiya ka soo jeeda xaaladda oo markale cirka isku shareertay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gabi ahaanba ku fashilmay hoggaaminta dalka ila xaaladda siyaasadeed ee dalka cirka isku shareertay xoogaa mucaaradka ay ugu tunka weynaa ee Dani iyo Axmed Madobe oo isbaystay ayaa ku sugan magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ayadoo halkaas siyaasad xoogan laga karkarinayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku soo boosay magaalada Muqdisho oo kaliya xaal kuna faraha ayuu ka sii baxay Soomaaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee dowladda Itoobiya ayaa halkaas ka wada qorshayaal halis ah dhigadii lagu hayay ee dhismaheeda la bilaabay xagee wax maraya ciidanka Itoobiya oo si weyn weli ugu soo qulqulaya koonfurta Soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Faragud Faragudow soo dhawow waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowladda deegaanka Soomaalida dagaaladii ayaa markala dib uga qorxay waxaan ogeyn labada maalin ugu dambeysay in si weyn la isugu nasanayay abaabul ciidan oo aad u ballaaran la wasocday xoogaguna ay meedkii dhaawac kala qaateen laakiin canfartii ayaa afar jaha oo weerara soo qaaday ayadoo hub culus sidata kana awood badan sidii horeetay fursadna u heshay nasashadii inay abaabul ballaaran iyo taageerayaal aad u xoogan oo dagaalka ka qayb qaata ay raadsato hawshiina way bilaabatay degmooyin badan buuna dagaal ku socday fariisimadii hore faragudow xagee maanta wax maraya xaalku aad iyo aad baad u mahad sugan tahay sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan ba bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan subaxnimadii saaka waxaa dib u bilaabmay dagaalkii in dhawaalaba laga shintirinayay inkastoo shirqool uu halkaasi ka socday shirqoolkaasina wuxuu ahaa wadahadaladii lagu baaqay ee magaalada Addis Ababa looga baaqay maamulka canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida loogu yeeray wuxuu ahaa arrin loogu hoosaasinayo inay dib isu soo abaabulaan maadaama canfarta dhulaadu ballaaran oo ayna iyadu lahayn oo xaqdarrada kor ku qabsatay laga qabsaday haddaba canfartu saddexdii bari ugu dambeysayba haba ugu daraato shalay iyo daraadbe waxay ku jireen hub uruursi waxaa sidoo kale ka qayb galaya maleeshiyaad oroma iyo ciidamada makalakayaaga guutooyinka tirsan baa ka qayb galaya uniformkii laga bedelay qorshahan waxaa weeye in ciidamada makalakayaaga la socda in madaafiicda waaweyn ay ku garaacaan xeryaha waaweyn ee laga qabsaday canfarta sidoo kalena markii hadda siduu qorshuhu yahay Soomaalida la riixo laga qabsado maxaan ku dhahayay deegaanadan iyo dhulkan hadda ay iyagu istaraatiijiyeesteen in la fageeyo Soomaalidu Itoobiya ay ku dhawaaqdo inayna Soomaalidu halkaas soo dhaafaynin marka dagaalku shidow ma aha Soomaali iyo canfar ama dowlad deegaanka Soomaalida iyo canfar kaliya ma aha waa Itoobiya idil oo maca siyaasadeedii iyo ciidamadeedii wadata iyo hadii ay ku soo magliyaa Soomaalidu hadaba dagaalka saaka hadaan soo dhaadhacno dagaalka saaka wuxuu ku bilaabmay weerar ay soo qaadeen danaakiradu afar jiho oo waaweyn bay ka soo qaadeen hubka culus maxaan ku dhahay gantaalada ana waa lagu garaacayo meel fog baa lagaga soo garaacayaa ciidamada liyu booliska iyo maleeshiyaadka haddaba dagaalku sidii waa ka culus yahay waxaa la tilmaamayaa in dhimashada danaakirada iyo dhaawaca durba soo gaaray iyagoo yaacayay ciidamadu soo galeenay inuu aad u tiro badan yahay wax laysu reebanayana ma jirto faahfaahinta hadda mid aan la hadlahayay oo ku sugan gobolka City wuxuu sheegay in xabada yaryarka aan laba maqlaynin ee xabada madaafiicda culus ee nawdu ku haya kaliya laga maqlahayo gobolka City qax ballaaran oo weligii ka dhicinna gobolka City maanta ayuu ka bilaabmay oo dadkii reer miyiga ahaa deegaanada ku sugnaa iyo wixii tuulooyinka agaar ku sugnaa way ka soo qaxayaan baabuurka FCR-ka la yiraahdo ciidamada daldalaha iyo umba isdaba maraya waf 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 baash umba yani galan baa leh Soomaalida wax alaal wixii meesha ka joogay kulli waxaan filayaa
خساره وكبدنان دونا الصومالية انتي هورا لما شدو انتي هورا وكبدنان دونتا لكن بإذن الله الباري دول الدقان كالصومالي دا ما دامو سيحق دراء لغسو دولي مرو الباب وحان أرجينينا إن أي قوشة هليلات أو أي قوشة صوت عبتا ويل بدن كله وكل من لكن صومالي وح صومالي وحكومة ماذا ee wiil waa la helay laakiin dhul lama helo gobolka city strategyada loo dagay erar gootaabay sheeganayaan oo 100 km u jirta magaalada Diridhabo bari ka maalin markay halka imaadaana waxay doonayaan inay Diridhabo oo ismaamul laga dhiga ay ku darsadaan Soomaalidu sideedaba waxba looma ogol Ethiopia awl hore waxay tiri dhulkan anagu rabnaa shacab Soomaalida ma doonayno Soomaalugu waa midii 700 ee sano kolba siday doonto baa noqoto ila Ahmed Guure ila yoomuna hada nala dagaalamay hadaan Itoobiyaan nahay hadaba Soomaalida lama rabo Soomaalidu waxa la rabaa in la barakeeyo wax la bahdilay iyo wax magarada dhulkooda laga qaatay baa la rabaa in laga dhigo laakiin midaas Ilaahay ma dhihin amxaar af guduud Itoobiyaan af guduud oroma af guduud maanta hoggaaminaysa dalka Itoobiya ee u qorsheysa oroma inay gobolka city dadkaasi maxaa ku dhahay shacabka Soomaaliyeed degan in laga barakiciyo oo maxaa ku dhahay deegaanada kale ee gobolka Soomaalida deegaanadu ka kooban yahay la dhexgeliyo gobolkaana uu xalaalobay isagoo ah gobolada ugu weyn ee dowlad deegaanka Soomaalida uma hirgelahayo bidni Allah albaari waxaana ugu baaqaya wiilasha jiida hore ku jira iyo dadka gobolka city degan in ay gacmaha isqabsadaan waad aragtaan xaaladu meesha ay marayso waad u jeedaan maanta waxaan arkaynay in danaakiridu ay wadadii laamiga ahayd ee gobolka city bartankeeda maraysay in ay maanta ay baabuurta ku joojinayaan oo baaranhayaan bulufirs waa baabuurta jabuuti ka soo baxay ee ku socday magaalada Addis Ababa maanta waxaa haysta oo ku damaashaadahaya danaakirida afartiiba haysata waxay muuqaal isaga soo duubeen baraha bulshada lagu wareejinayo iyaga oo kontrool ka sameystay wadadii oo baaranayaan dadkii ma u fiirso marka waxa weeyaan munaafaqada Itoobiya ma dhamaato waxaan leh wiilasha hal garab istaago caanaha iyo cuudka iyo wax walba oo helaysan iyo hilibka hal lagu daba qaado gabdhuhu ku daba alaalaaseen nimanka danaakirada ee 2 milyan ama 3 milyan wada afka gududan lagu hadhuudhuuban haday maanta gobolka city ay la wareegan waa Soomaali iyo xubideeda Soomaalidu dowlad deegaanka Soomaalida waa 12 milyan 12 milyan hadii ay ka haday 3 milyan ka qaadato dhulkaada ama 2 milyan dhulkaada ka qaato ugu istaraatiijisana maanta eeb iyo calaf la'aan ba isugu keen darsanaysa oromo oo maanta xukunka haysa haday doonto haba soo raacdo ninka lagu magacaabo shido laakiin anigu waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ee gobolka degan dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan dadka degan maxaan ku dhahay gobolka city ee qurba joogta in ay account sameeyaan lacagana ururiyaan magarnaysay ee laguna dir halkaas waa guud ahaan baaq aan u soo jeedinayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida loona dirayo laguna taageerayo ama hub ha noqoto ama nafaqo ha noqoto ciidamada maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida lagu taageerayo ayaan ugu baaqayna tusaale hadii maanta ay gobolka city la wareegaan barina waxaa ku xiga gobolka Nabeed iyo gobolka Faafan baa ku xiga istaraatiijiyadu saas ay ku socotaa marka Soomaaliya fadhiga ka caan leh faragodow maalmihii ugu dambeeyay ciidanka militariga Ethiopia gobolkaasi aad bay isoo galayeen ayagaa ugu baaqayay inayna xabad la fidin oo halkaas ay ka wadaan inay xal waara ka keenaan oo ciidamada ay kala qaadaan laakiin xogaha rasmiga waxay sheegayeen in canfarta hub loo keenayay oo military uu hubalkaasi keenayay ciidamada si gaar ah loo diyaariyo oo dagaalka qayb qaadanayeen ay jireen ma laga yaabaa dagaalka maanta socda in military Ethiopia qayb ku leeyihiin inkastoo Soomaalidu ay Ethiopia ay ku tahay madi oo markasta ay dhibaato dhacdo laga heeliyo oo deeqoliyo isku dhan jeeran military-gan soo yaacay canfartan xalka keenina dhahayna ayna nabaday kale u socona markasta ayeen hagaadaamo qudhoodu ay u socdaanayaan horeba xoolihii dadka ayagu ay qaadeen oo dhulkaana ay ka soo barakaciyeen intay dhayn amaanka deegaanka ayay ilaalinayaan bal laga yaabaa saaxiib militarigu qayb ka yahay dagaalka wallahi oo militarigu qayb ay ka yihiin oo hubka culus waxa xeryaha waaweyn ku garaacaya waa militariga Itoobiya gadaal bay ka taagan yihiin gadaal bay ka taagan yihiin 2 kilomitir iyo 3 kilomitir bay ka dambeeyaan hubka culculus ee maxaan ku dhahay loogu talagalay antitaangiga iyo ciidamada fariisimaha hore fadhiya in lagu burburiyo waxa ku garaacaya waa ciidamada makalakayaaga ee dalkaas Ethiopia Ethiopia sideedaba Soomaali ma rabto laakiin dhulkay rabtaa Ethiopia waa cadawga Soomaaliyeed Ethiopia sideedaba ama orom ha hoggaamiye ama tigre ha hoggaamiye waxa inaga dhaxaysa cadaawo 700 oo sano isoo dhaxaysay waa nimankii ayriinka ay nuucsiinay wey Ahmed Guureegi intuu ka bilaabay
محاكو ده زي اللي عيالوك هاي ديغان ده انتهي قبصدين كسو باللاوي إلا إيا محاكو ده أدوي إيا مقالي إيا ديغان ده سي إيا والقيت إيا راية ننكي عيرينك كل عنسي هالكا جيي برتقيسكو انتهي مقارسة حيباها سوماليد كسو داعتين هالكا سايوهي ليين نمكوان نمكي وي سوماليدو وحالي ومدو سوالي حكومة مالا إلاو شنوا مؤمولبا إتوبي على ودي أنقبنا مين إلوبين إثيوبيا وعدو كوبادي أمد الصومالي قارب أكل الرومان أيه قارب أكل الرومان أيه كلب ميل مجرس يكدو سه أيه أنا جانا لنا ها الصومالي لان أنا جانا لنا ها باشي أنا جانا محاكو ده هاي لين لين تا أنا جاب وحاس أدل وخيال أنا جاب بطلان لنا ها وحاس أدل وخيالي سو ما إثيوبيا ما كلا ربطه مدة دولة ديجان كصومالي ده إيه مدة ويند مرتبه إنك استو مدة ويند هجان حما أي كنا عري oo maanta la dhigi karo nin uu magarnaysa shilimaad aan han lahayn oo shilimaad urursan haya maanta hoggaanka oo ayo xasan sheekh maxamuud oo qabiil iyo qurun iyo magarnaysa magaalada ee gobolka banaadir maanta ka dhamaala gobolka banaadir ka dhamaala inkastoo uu hoggaan u yahay haddana waxa la dhigi kara ummada Soomaaliyeed nasiib darro ku dhacday dowlad deegaanka Soomaaliyeedna waa dad laheen le waa dad caafar iska ciilin kara weeye waxaana ugu baaqaya dadka shacabka iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalidu in maanta maalinki la kala hal jir mahe in ay wiilashaas garab istaagaan oo ciidamada iyo dhan walba ay magaranaysaa ay ku garab istaagaan ee farqada uu aan ka hadba geeyay wax yar ee sargaal ka mid ahaa ciidanka liib booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida kana soo qayb galay dagaalkan dagaalkii ka horeeyay ee cafartii Soomaalidu isku farasaareen ay wax yar xog oo ila wadaagay wuxuu sheegay hadda dagaalka qayb ka ma waa laakiin dagaalkii ka horeeyay ayuu ka mid ahaa saraakiishii wax ka gaaminaysay wuxuu yiri annagoo dagaalka ka jira galbeedka city oo intaan naga cafarta ha jibinay aan sii soconno ayaa waxa dhacay buu yiri in dagaal gaadmo ah dhexda lala galo marka wuxuu yiri ciidanka annagu waxaan ahayn 500 oo askari baan ahayn oo ciidanka iyo booliska annagoo markaas si saf ballaaran u soconnay umba hal mar baash waxay ugu bilaabatay waxaan la yaabay umba lagu hal marba waxaan laga wada toogtay biir halka wajiga hadan ninka saxbad wajiga gaad ay saabin marka wuxuu waan adkaysan halka wuxuu yiri askar ultra badan ayaa naga dhimatay marka dagaalku ku sii jiray biir marka dagaalannay meeshii baash ay naga soo dhacaysay yaa xog ku galay biir marka waan la roofanay yar boos ilaa wuxuu meeshii waxaan ugu la dagaalamay military Ethiopia marka wuxuu yiri weeran shan askari oo ciidankii aan dilay ayaa meeshii ugu tagnay biir marka wuxuu yiri markaan baarnay jeebashada gacanta gelinay waxaan ka soo bixin nabiir waa ciidanka military Ethiopia forces military oo Ethiopia ayaa kooda qormi dhamaanto meesha aan rabnay inay ciidanka cafarta ama liyu police iyo ama special liyu police aan tagan yaa military Ethiopia oo tagnay nabiir marka arintaas ninkaas ay dab ugeeyo wuxuu yiri waxaan hadda lagu leeyahay galbeedka sidii dagaal baa ka socda ana hadda waa lay baaqay waxa la yiri barkaan dagaalka lagu waan diiday waxaan diiday bir wixii waagi dhacay baa waagi dagaalka ka horreeyay marka wuxuu leeyahay waxaan cafarta lagu leeyahay maleeshiyada cafarta xagga hore la soo marin markay dhacdhac dhacdhac ayirsataan Facebook inay leesi gelbe diyaarsan inagu eriyanayo eriyo umba dhaxda nili gelbir wax la sii wada diyaari oo nin walba laga yimid ninka kugu aadan wajiga kaga dhufo marka la sii dhigween dad awood u sheegtaan military marka ay baxayaan miradana marka wuxuu yiri qorshayaashan military jir marnana ka marnaan karabi hon dagaal faran kuuga biri dhowr boqol oo wiil Soomaaliya ayaa halkaas ku soo aasay biri oo kamid ah wiil ciidanka halka jooga maalkaana qisada nagu qabsatay ayaa kamid ah biri military Ethiopia si toos ah loo shaqoolan marka hawshaana aydan way jirtaa in ciidanka Ethiopia marran aan ka marnayn aan la aaminin dawladda deegaanka Soomaalida waa inay geed gaaban iyo geed dheer ku fusho sidii barnaamijkan Ethiopia ee aan farta dabada laga riixay ee meel loogu soo xidhay waxaan ogsoonahay xafiiska ra'iisul wasaaraha ninka ku xigeenkiisa waa nin Soomaali ah laakiin waxa dhibaato ka taagantahay nin gobolkiisa iyo deegaankiisa lagu dagaalayo waa Aadan Faarax in uuna marnana hadlaynin oo saacadan dagaalka socda ee maalintii toddobaad maraya maalintii sideed galaya inuu aad baan hadda warbaahinta hal mar lahaad ama uu ka tacsiinin dhimashada iyo khasaaraha dadka rayidka iyo ciidamada dagaalamayba ee gaaray canfar oo laga yaabo inaan hadda xafiiska wasaaraha qof canfar ka shaqeyn ayaa xafiiskaas garaacaysa oo dhahaysa hubaha la siiyo dowlad maan lugeen dar barnaamij canfartu waxa gadayaan ay leeyahay Ethiopia la qabsanayaa canfar looma socdo Ethiopia kale wuxuu albaab uu garaacayaan maalinkan la soo qabsaday idinka ku xigeen maalinkan la soo qabsaday idinka ku xig wariyadan way intay la soo gaarin aan ka hortagnay leeyin marka waxaan waa qorshe siyaasadeysan waa qorshe Soomaaliya lagu shirqoolayo waa qorshe ciidan kasta oo 400 canfar oo dagaal galaya gadaal waxaa ka xigta 200 military jooga oo godad la galiyay oo maartay haysto hubka maartay meelba wax ka dila ciidankaas markay soo jabaana waxa la leeyahay waxba inta hirtaan canfarta soo carara annaga dhamaanta jiiba walaal baa la leeyahay waxaan kuugu darahayaa maalmahan dhaweeyto waxaa jira dad commenting ay noo qorayay oo lahaa ma garanaysaa niman yahow aadan faarax baad saarantihiin oo kaliya waxa ka sheegaysaan waa run oo wax weeyaan aadan faarax
dhowr xaalo ayaanu ma garan sabab waxa uga sheegayna ayaa waxa uga sheegayna inin baa laga sheegay garow ma ku gashaa gari ma ka baxda aadan faarax dhowr xaalo isku darsaday oo masuuliyadda kale ayna isku darsanin koow waa nin horta masuulka marka la yiraahdo dowlad deegaanka Soomaalida ninkii ugu sarreeyay ee heer federaal ku matalayay ee bismi maxaan ku dhahay ra'iisul wasaare ku xigeen Soomaalida ku matalayay horta weeyaan waa qodobka koobaad waa qodobka oo muxuu isku hayaa waa ra'iisul wasaare ku xigeen waana gudoomiye ku xigeen ka xisbiga EPP waa meeshii ma garanaysaa Itoobiya ba looga talinayay saddex gudiga komishanka doorashooyinka isagaa la hoos geeyay afar xil shan xil buu horta isku hayaa aadan faarax waa meesha ay taladu ka go'do weey talada Itoobiya wax lagu soo bandhiga ka gabadha canfariyadda ah ee ku matalaysa heer federaal deegaanka canfarta heerkaasu ma taagna positionkaasina ma laha awoodda federaalka ay ku leedahayna ma laha ayadana kaga awood badal federaalka marka la yiraahdo waa qodob qodobka labaad marka la isa sii reeb reebo Soomaalidu waxay ku maamashaa shido xabaal hee jifala'aan xabaal jifala'aan ma qodanto xabaal jifala'aan ma qodanto ninka guddiga xuduudaha ee la xadeynayo ee la rabo mustaqbalka inuu xadeeyo waa maxamuud dir waa ninka gobol waa ninka soo jeeda maxaan ku dhahay galbeedka city ka ninka soo jeeda way aan faarxna bismi Soomaalo idil baba Soomaalidu ugu hambalaysoo leeyay ninkaas waa rajul garcan Soomaalidu meel ayna gaarin bay gaadheen waa ninka lagu hambalay cid loo sharaxaya ma jirto cidii aan qoonin baan u sharaxaynaa meeshan lagu dagaalamo ee la qaatay waa hore waa garba ciise dhulka lagu dagaalamay ma aha isaga laga soo dartay waa dhulki waa hore la qaatay way horta sidaasay u qabanaysa oo waxaan leenahay xabaalu jifala aan ma qodato wariya nin sargaaloho ka tirsan maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalidu hadda magaciisa ka gaabsanayo yaa wuxuu iigu dhaartay wuxuu yiri ninka Mustafa caqabadaha soo wajahay ee ka soo wajahay buuri aadan faarax haddad ogaan lahaydeen buuri wallahi miina rumaysateen wuxuu leeyahay buuri ninka maanta aan tallaabo ka qaadila ahay waa aadan faarax waana dhulkiisa iyo deegaanka bal ogow dhulkiisa la difaacaya madaxweynuhu mas-uul ha ka ahaado midowle ilaa mooyaale ilaa feerfeer ilaa iyo maxaan ku dhahay gobolka doolo meesha ugu sarreysa mas-uulka ugu sarreeya dowlad deegaanka ha noqoto laakiin bal u fiirso nin gobolkiisa intii loo xoreynayo cadawga maanta ku soo duulay aan ma garanaysaa hadii ay bahay kuu samoogliyay adigii lagu ku qabanaya aadan faarax oo kale lama arki maxamuud diriir oo kale lama arki aniga waxaan leeyahay oon weliba ku celinaya dadka ka soo jeeda galbeedka city maya gobolka city oo dadka ka soo jeeda waa dad lehin la wey waa dad sharaf iyo karaamo la wey waa dad midnimo la wey waa dad isku tashi la wey laakiin dhalishoodu waxa wey adeer waxaad ka dhimateen mas-uul idin matalaad ka dhimateen waxaan cambaareynaynaa oon leenahay ninkaasoo kale bari ka maalin inuu intuu gobolka city idinku yimaado fiirahad gobolka city intuu ku yimaado inaad dib u doorataan oo dhahdaan aadan faarax baana matalaya maxamuud dirir baana matalaya inaad dhahdaan ceeb calaykum baa idan leenahay waxaa kaloo ku daraya bal u fiirso tusaalen rabaa inaan ku sheego deegaanka soomaalida waxaa xasuuq ballaaran ka geystay cabdi iyo 10 sano xasuuqay soo ma deegaanka soomaalida gobolada jarar qoraxay maxaan ku dhahay nogob iyo maxaan ku dhahay erar iyo shabeelle iyo shilaabi iyo maxaan ku dhahay gobolka doole isku soo dugdug waxay leeyihiin ma arka karay leeyihiin fiiri Itoobiya gobolka qoraxay oo maya cabdiley gobolka qoraxay laga soo jeeda markaad odayaasha iyo dadka maxaan ku dhahay aqoonyahanka iyo macquulgalka aad wareysato adigu cabdiley wuu maxaa suuqay leeyihiin ma rabno fiiri idinka maxaa idin diidaya ninka wariyaha waxaa leeyahay ninka waraanka kugu dhuftay iyo midka kugu gelgelay kodo darin bali gilgila daran war aadan faarax maanta miyuusan gobolka city usa dhabarka ka toogan waxaa la yidhi libaaxa bay libaaxa midka qali iyo midka aamusan kado daran bali kado darashiro ka aamusan baa daran wuu noo aamusay wax kale haddaanan ku xukumin maanta ninka lagu magacaabo aadan faarax adeerow xasuuqa dadka shacabka ee reer city ee birmageedada ah lagu sameeyey maanta aadan faarax wuu ka aamusay ninkaasira anigu waxaan leeyahay fiir dhaqan bay leeyihiin beesha ciise dhaqan aad u sharaf badan bay leeyihiin ninka dhaqanka ku xadgudba waa laga saaraa beesha anigu waxaan leeyahay beesha laga saaro aadan faarax dhiig baranbar uu leeyahay asagii maxamed dirirba mana matalaan siyaasiyiin uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo allaale waa nin siyaasi oo gobolka dirirba ka soo jeeda ninka siyaasiga allaale ah soo doorta bilaa calaykum
الله وانين حنيس بدنا كان يكتبوي يكتب بلا مرة بعد كاستو واحد ليس شعب كذا ديان كذا دل كذا كذا القنايس مواد صح ركز الدفاع عليه يكتب بلا كرة لا مرة يكتب على روا نم بيك برا برتلة ماشي اللي بريجوس كفر دنايا حتى لو تذكر أي ديان كذا والله قاتل عندن كرهين مشارك زيه عن جريدة سنة العشرة بس على غيره بروكو دوا ما صنت هاي قلبات كستة هالك أي كريتينة وحتى هنا كونفرت الصومالية سيادة الصومالية مركلة أي عركس كشريرتي حوج معارض ك دني يا حمد الله بلالية إمارات كويس كسو أكان وين بسوي سجين حسن أي نيروب كسو كان حسن لا حلا في لين وسنا نيروب صوب قارة سوى نون كاسي ولا كلهم شركة وكيف با باغضي مارتا مرحوينا هي ما مقولة دي وحي سيدو قالت دكتور حي سوى سوى دينا يعني عسومات وحفي مرحوينها دولة فدرال الصومالية هي في دي كدمنا رزلو زارح الصومالية هي شاعي يروح شركة سبعة وحلا مرحويني شاعي محوه دنو باجي وعي سياسة الصومالية سبحان الله بعض ما كجرا نكا الصومالية أيضا ومنتجينا محاولة ما يورتو كفر الصومالية هو كان كذي أرتا إنه مدحونه الشاعين وياه وأسو وكجا بعضه حمزة عبد البرر هو شاعيه أرتا الشروط دمركو إيمانا يجي نكا لغو مع عبد حمزة عبد البرر ماشي لغو كيني أيها أرتا لغو كيني هاي مركي لبسوه مع عبد يجي حمزة عبد البرر دكتور حمود يعني إنه من بلاية أساسا مايا إنه جيد أحمد مدوب وجوب الآن هست إنه جيد بمودي أحمد مدوب ودي ترى أحمد مدوب إن حمزة عبد البرة أو كسر ود الشيران محاكم هاي جوب الآن جوب الآن يبين عبس بكسر ود الشيران إن خير جوب الآن أين كيلين وما ذكرنا كيلين بقول أركهاي أحمد مدوب ودي ترى أحمد مدوب إن حمزة عبد البرة رجل وزارة لا قد يقو ودي ترى لكن يا لغير شو حسن حسن ما لغير شو حسن بحورها مركب ننكر وإيجار كيجيبوله إيجار متقنا عرقي وويل كيجيبوله هي ننكر وإيجار كيجيبوله حسن الشيخ محمود هي وحو قوله أنا وح كلام معه حسن أتنديس أما ها خلدنا عليه أما ها صحنا عليه وحو كويري نيوه إيجار كيجيبه تاي وويل كيجيبه تاي خزول زاريال فربضم با يعني ماشي بقى عالي واسكو قب قبصنا ماشي أما صح هالنقطة أما خلط هالنقطة dalka Soomaali 4 ila sano ma doonina igu qabqabsada war ma garatay nin igu qabsado dhan waxana uu saxan yahay waxana uu khaldan yahay ma doonayo Xabsa Cabdi Barrow dad ninki kugu xiga Jubaland ka soo wada jeedayna waa Axmed Madobe Axmed Madobena waa ka maxaa ku dhay fadhiga fadhiya uu diiday in lagu magacaabo laakiin ana ku magacaabo in adeeru balan ma gala wiilkaygu yu balan ma iga qaadi ha balan tubay tahay ila halin sax iyo khald waxay noqotaa ana la ii tiirine godka ay gurto horta balantii buu oofin haya almuslimuna ala he ala shuruutihim bali yu nabiga kalee salatu wasalam almuslimuna he ala shuruutihim inkasta oo qoladan dhaqameen nidaam maxaa ku dhahay alla ka cabsii oo magaras umada soomaaliye ugu naxayaan inkasta ina kaba baqaynin haddana dadka muslimka waxa ay shaqo ku galaan marka xugtaas markii la ii sheegay ee leeyahay Xamse Cabdi Barre wuxuu uga aamusan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war sax iyo khald waxay doontaa aakhiriga adduun baan la ii weydiinay iga har maadaama uu yiri Xamse Cabdi Barre waa adeer waan kaga hariif sidii horta ninka lagu magacaabo may maqleysa sida marka inuu warqad u faafiyo oo markii hore uu ku soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo villa ay soo saartay xafiiska ra'iisul wasaaraha duu beeliyo wax taa iyo wax kale la horto baan ka sugeyna taas horta xagaas waxaan kaga gudbahayaa madaxa dalka Soomaaliya kaga gudbahayaa shirkan Xasan Sheekh Maxamuud Dani iyo Axmed Madobe horta saddexdoodaba soo saddex maamul ma soo saddex madaxweyne muqaalada maamul goboleedyada ma qaar madaxweynihii federaalka Soomaaliya horta dan Soomaaliya ummad Soomaaliya dan tood ma hayaan dan Soomaaliya iyo ummad Soomaaliya dan teed horta ma hayaan waa hore ummad Soomaaliya dan teed laga tagay nin walbaba wuxuu fulinayaa qorshe reer galbeed iyo burburinta Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa aswa u xaala meesh ugu dambaysay Soomaaliya sidii loo gaarsiin lahaa ummada Soomaaliyeed qabiil qabiil baa loo kala fariisiyay ummada Soomaaliyeed dadkii labeenta u ahaa hoggaan umayna qabanay dadkii waxa uu qabtay hoggaanka ummada Soomaaliyeed dad mufsidiina oo ummada Soomaaliyeed ka naxayna baa u qabtay qorshahana waa qorsho uu wato reer galbeed oo loo soo dhiibay maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu tusiyo ummada qabaail inuu tusiyo oo qabaail magaras u kala fariisiyo dani waa ka hadda maxaan ku dhahay hartigii buu kala fariisiyay wuxuu haya ma jirto Axmed Madobe waa arartaa kasbaya dusheeda ma gaari karo marka waxaa loogu talagalay
أحمد مدوره أنتو إنه كيستي سوولك دحفر يا كلا جوار ومدة الصومال أي كلا كلا ششوار صناعان مقدسه إنه قبل كبنادر قصة أورساته دني أو مفسد كلا إنه مجرنا يساي أسرع بربر كلو أورتو ثي خاتمة وحتى أيه جمحان كده يوجان كده لما بقى إيران كره أيه وجان أتاعه وبدقى أتمنى إنه أيه ورما الصومال لو وقت أيه جمحان كده حبش إسكبر نقطيه ومدة الصومال وحال ربع مرك حبت حبت إن إتوبيا الله قدره حبت حبت فيري الروايات بقى هيد حبت حبت بالله صوبنا ياي إن الصومال لان هذا وقت سيس عط إذا جد هذا مجرنا يساي لو قد يبقى إتوبيا الله يسايو هي محان كده هاي بطلان أي كحكته قل مدوك يقولون هذا مجرنا يساي أيقنا دكتة السنة ترتيب ترتيب حبت حبت إتوبيا بقى قرشها كذا بيسا لكن أول سياسي جمانت ومدة الصومال هربودي لها فهمي لها إيه لها وروحها إنما قبض عيدا الصومالي ليس لها كوحان خربك أمد الصوماليات خرب كونفورت كبر تبرد يطلع دجا علما وأفر كون بالوقي يا سيد دولة الصين شكت وأفر كون ويل وما جرنا يساي مجرمين أفر تا كون ويل مجرمين ده دولة واهرة كت خلص كتاع لكن وح كون جفت ماشة ما أنا دويتو يا وحان تيك توك أخي دتك قارقات باركاي وح جفت برنامج هنديدة إيه وضمّل عسيان كوحي سميان برنامج الصباح سميان إيش لو برنامج الصباح وحويان حتى يمنيت ويشران أو ويسميان لما قبيل أيا وحي سمين أيان قبيل الدبي بهسوق حيثانو جسيه بالدبي جلاصو يا لاصو صافين جسر ولون بلاصو صافين قبيل والبدبي بهكاسة الدبي جلاصو ألفين ولا صو هجاتين مال برحوه وحال السجوك كيني مال برحوه حال السجوك كيني بنام بالسجوك لبدي الدبي على سكوت المك كيخون أيا هيك أهار وحا كلو أيضا أنا الكلو تصار الله سوقاتي دقالك دولدو يكلو جرتك وحا خربك وحا الله سوقاتي لما وان بالس كدري لما دوان ميد با مركو سو أرد ساقو سو أرد كيكال ربين ومن حقو نفتو يكدر البودي با وان كيكال كدر البودي لما بلا حقو نفتو مكاسو لك الشوكة قدعي وحا لغوت المامي دولد دمانت حاسا شيخ محمد وقامين ايو إن مركا أي دمع دا دقال إن أي كوكا دا كوحان خربك أفر تكون ويل إلا سوقة بخلان كرو إن أي كد البوديس وي كد البودي حال ميال عاد ماشي أهي بقى اللودر سيبي آديسا مركا أنا وحان لاهي وحان أمد الصومالية دعاء أهين وحان دعاء أهين يا لما بتبون لما كتبون سعيد داني بان وحبا هينين أمد الصومالة دان وهينيني أحمد مدوبة خرب كلهم دان وهينيني حسن شيخ بقى كدروا الدبي طلعة وما أنتوا قبل كبنادر إيه مجالد المقدسية أرجع ذي كوعين أوي محن كده هدول كي هر دولدو إلولد أوي محن كده ها ورشدي عنا أوي أرجع ذي حقي اللي جي جن حسنتوا قبل كبنادر أم بلسي يقول كي دولد أول ما أنت فرقة البرام مش كنا جنادة كيف جو محد كسر قبل جبيني سال وحكسر قبل جبيني يا أبوض الصبر وأمود السلام هاي ور واحد أيد ما شفته مر وحاجة عيد أفتح جسك قبل إيدها wax aad ah oo ummad Soomaaliyeed kana reebala iyo kana hoggaan xuma lagu dhaliilay ma jirto aniga waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed inuu hoggaan qoma Ilaahay u soo saaro ku duceystaan hoggaan ma jira maanta hadda fiir galbeedka city soo dagaal kana socdo haana galbeedka city shidow dagaalka ka socdo wuxuu cilaaqal leeyahay wuxuu cilaaqal leeyahay jiritaanka ummada Soomaaliyeed dalka Soomaaliya haday Soomaaliya intii jirto dowlad qumman oo nidaam la oo ciidamadeed dhisanaysa haday jirto ogow waa laga xishoon laha xishoodku dhanka yaa ka wada cabsidi waa laga cabsoon laha laakiin markay tiim weyn duusan tahay wax ka xishoon ma jirto adeer uftaan laga galay ma hadsan tahay furugudo idin kor wad maasintii barnaamijka si share garay meel fogna Garcia xaaladuhu marba markii ka dambeysay weyn ayay soo saarayaan galbeedka city dagaal halaag ayaa ka socda cafartii Soomaalida ayaa markala gacmaha u soo tagay dawladda Soomaaliya siyaas xumo weyn aad u balaaran ayaa lagu dhalinaya meesha Itoobiyaana ay waqooyiga Soomaaliya ay ka bilowday qorshayaal halisa waad mahadsantiin barnaamijka shisheer garay meel fogna Garcia inta barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono sida ay nabadgelyo.